بسم الله الرحمن الرحيم مدن يال إيا مروين أدين كو رالي أه وحانو هاتن إدين سو قدبنين بوغي براكتيس أند بروغريس عشر كي سيكو بيو لباتنات كاسو عيوان كي سو يهي ماد أور نوت سيدا أوغيت كفائي ديسي هابون عدك شرحات بوغا كان وحاد كو مقلي دونتان معالين كي مسكين كاها ما آدن إنجريس أما آدن سويس أياد كو مقلي دونتان حدبا عشر كوبي لباتنات عيوان كيسوا mad or not بوغان وحاشر عادي سي لوغو تلقالي لعقلاان إن لوغو سيو عرضادة الصوماليات شانتا قاردو دي الدنيا دا ميلو البقى كتشوغان نكي كفا إذا سانا يأو دانين يلو قد إنجريز كا بوغا كان تفضل سودا وو واد هلي ساسيدي لعقلاان Aeroplanes are slowly driving me mad I live near an airport and passing planes can be heard night and day The airport was built during the war, but for some reason it could not be used then. Last year, however, it came into use. Over 100 people must have been driven away from their homes by the noise. I am one of the few people left sometimes. I think this house will be knocked down by a passing plane. I have been offered a large sum of money to go away, but I am determined to stay here. Everybody says I must be mad, and they are probably right. Mad or not, walo ama iskada. Walo or ama mad and not ama iskadaf. Walo ama hawalan, aday ku taala. Shaqo iyo shaqul aan kula yimaale buuleeyay. Casharkan waxa uu ku dhisan yahay passive voice iyo auxiliary verbs. Sharciga ama teniska ingiriiska. Active iyo passive loo kala qaada marka passive voice qaybta passive voice ayuu ku dhisan yahay oo auxiliary verb ficilada gurmadka ah wata afwan waxaan isku dayaynaa inaan u sharaxno si degan oo caadi ah mad waxa weeye macnihi waali oo adjective ah weey sifo ah waalan weeye hadii la doonana waxaan u dhigi karnaa waxaanu ka dhigi karnaa waalo ama hawaalan laakiin haatan waxa weeye mad waalan weeye madness ayaana noun ah waalida aeroplane is diyuuradaha aero dadka qaar waxa macnihi mareykanka wuxuu u qoraa ai r ayuu u qoraa ingiriiskana wuxuu u qoraa e a a e r marka waxaad ogaanaysaa ingiriisiga laba lahjadood buu leeyahay waxa uu leeyahay sida caamka ah lahjadaha ugu waaweyn waxa weeye British accent iyo American accent weeye lahjada Mareykanka iyo lahjada Ingiriiska weeye luqadda Ingiriiska lahjadeedu laakiin lahjada kale iska jira oo macnaheedu dadka ajnabiga ay ku hadlaan sida Hindida iyo sida Afrikaanta iyo waad aragtay ninka macnaheedu Afrikaanka iyo ninka Hindiga dhawaaqooda iyo ninka Ingiriiska isku mid maahan sida darteed Soomaalidu waxay batiraadaa luqadda Ingiriisku waxa ay ku dhalatay England ayay ku dhalatay dhahdan England macnihi London ayay ku dhalatay Ingiriis London uu ku dhashay hadda ma fahantay Mareykanka uu ku barbaaray dhahan uu ku xoogaystay ha Afrikaana uu ku jiraday ama uu ku xanuunsaday Asiana way ku baqtiye baa leeyahay luqadda Asia macni ingiriisiga ingiri London uu ku dhashay America uu ku barbaaray Africa uu ku jiraday Asiana waba uu ku baqtiye waayo ninka professorka Hindiga ah si kasta luqadda isagoo u yaqaan dhawaaqis waad fahmaysa gadan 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 buu ku leeyahay saawgeed marka lahjadaha si baa jira sida Soomaalida Soomaaliga laba lahjadood baa ugu waaweyn af Soomaaligu waa mid qura waa may iyo maxaatiri haddana labada lahjadood marka laga yimaado lahjada kale ayay Soomaalidu leedahay oo ay ku hadlaan laakiin lahjadahaasi waa lahjada yaryar majority marka ingiriisiga waxaanu ka soo qaadaynaa English accent and American accent lahjada ingiriiska iyo lahjada Mareykanka aeroplanes diyuuradahu are slowly si tartiib tartiib ayay driving me waxay igu kaxaynayaan driving waxa weeye kaxayn weeye ha wadid aeroplanes diyuuraduhu are slowly si tartiib tartiib ayay
driving me waxay igu kaxaynayaan mad wali dayuuraduhu si tartiib tartiib ah ayay ii waalayaan weeye marka jumladaasi fiiri marka halaal loo dhigaayana waxa weeye aeroplanes dayuuraduhu are slowly si tartiib tartiib ah ayay driving ay u kaxaynayaan me aniga igu kaxaynayaan xaggee ii wadaan mad wali bay ii wadaan dayuuraduhu si tartiib tartiib ah ayay aniga ii waalayaan weeye aeroplanes dayuuraduhu are slowly si tartiib tartiib ah ayay driving me mad aniga ii waalayaan I live anigu waxaan ku noolahay buu yidhi near meel u dhow an airport airport ama gegid meel u dhow baan ku noolahay airport waxa weeye gegida weeye af soomaaliga ama airport weeye wuxuu yidhi I live anigu waxaan ku noolahay near meel u dhow an airport gegida meel u dhow baan ku noolahay gegid ama airport meel u dhow baan ku noolahay aan ku noolaade an passing gooshitaanka ama isgudgudbitaanka planes ee dayuuradaha macnihi dayuuradaha isgooshaya isdhaafdhaafaya can be ayaa waxaa la awoodi karayaa head in la maqlo night and day habeen iyo maalin macnihii anigu waxaan ku noolahay airport agtiisi dayuuradaha isgooshaya ayaana habeen iyo maalin si macnihi habeen iyo maalin macnihii la maqli karaa baa la yidhi aeroplanes dayuuraduhu are slowly si tartiib tartiib ah ayay driving me mad aniga ii waalayaan I live waxaan ku noolahay near an airport airport agtiisaan ku noolahay and passing planes dayuuradaha isgooshaya ama isdhaafdhaafaya ayaa can be heard waxaa la maqli karayaa night and day habeen iyo maalin the airport airportka was built waxaa la dhisay during intii lagu guda jiray the war dagaalka waa dagaalkay makii koobaad ba mise kii labaad garan mayno the airport airportka ama gegidaasi was built waxaa la dhisay during intii lagu guda jiray the war dagaalka intii lagu guda jiray baa airportkaasi la dhisay but laakiinse for some reason laakiin xoogaha sabab ah oo jirta awgeed sabab jidha awgeed militariga way isticmaalaan sababo jira awgeed aan uga soo baxnay goobtaasi markay leeyihiin sababo jira awgood ayaanu shaqada u joojinay shirkadaha dayuuradaha iyo wixii la midka ah the airport airportka was built airportkaasi waxaa la dhisay during intii lagu guda jiray the war dagaalka intii lagu guda jiray ayaa airportka la dhisay but laakiinse for some reason sabab xoogaha sabab ah awgeed it airportkaasi could not ma uusan awoodi karayn be used in la isticmaalo dan kadib airportkaasi macnihii sabab jirta darteed lama isticmaali karin saas weeye passive voice weeye hadalka but laakiinse for some reason sabab yar oo jirta awgeed it could not be used lama isticmaali karin airportkaasi then kadib last year sanadkii lasoo dhaafay however si kastaba ha ahaatee sanadkii lasoo dhaafay ayaa it airportkaasi came waxay timaaday into use in la isticmaalo it isagaasi came wuu yimaaday intu waxay u timid use isticmaalid macnihii sanadkii lasoo dhaafay ayaa si kastaba ha ahaatee isticmaal lagu bilaabay weeye over in ka badan 100 boqol people oo dad ah in ka badan boqol dad ah ayaa maasti waxay waajib ku noqotay have been in ay driven ka baxaan ama ay ka tagaan ama ay ka ordaan away from their homes guryahooda oo by macnihii uu ka kaxeeyo the noise sanqadha ama shanqarta dayuuraddu ay samaynayso ama guuxa noise waxaa weeye guux weeye shanqar weeye sanqadh weeye qaylo weeye haddii la doonana marka macnuhu waxaa weeye jumladaas haddaanu jilcinno over in ka badan 100 people in ka badan boqol dad ah ayaa must have been waxa ay waajib ama khasab ku noqotay driven away in ay ka haajiraan from their homes guryahooda in ka badan boqol dada ayay noqotay inay ka baxeen guryahooda waxaana guryaha dadkaasi macnihii guryahooda ee ka baxay macnihii keentay inay guryahooda ka baxaan by the noise sanqadha ama guuxa dayuuradda im anigu waxaan ahay one of mid ka mida ayaan ahay buu yidhi the few people dadka yar left ee looga tegay ama laga tegay dadkii yaraa ee meesha macnihii looga tegay baan ahaa mid ka mida ayaan ahaa im anigu waxaan ahay buu yidhi one of mid ka mida ayaan ahay the few people dadka yar ee lefti halkaasi macnihii ku haray sometimes mararka qaar
I think waxaan ku fakaraa ama aan u maleeyaa this house in guriga kan will be knocked down ay burburin doonto by a passing plane dayuurad gudbaysa ama gooshaysa in guriga kan ay burburin doonto ayaan mararka qaarba u maleeyaa. Sometimes mararka qaar buu yiri I think waxaan ku fakaraa ama aan u maleeyaa this house in guriga kan will be knocked down ay macnihii burburin doonto by a passing plane dayuurad gooshaysa ama soconaysa oo gudbaysa in guriga kan ay dudumin doontaan u malaynayaa buu yiri ama aan ku fakaraya. I anigu have been waxaan ahaaday offered mid loo ballan qaaday. I have been offered waxaa la ii ballan qaaday. Maxaa lagu ballan qaaday? A large ballaadhan sum cadad of money lacag to go away aan ku baxo. Jumladaasi marka large waxa weeye wixii ballaadhan horaan u soo aragnay baan filayaa. Sum waxa weeye cadad weeye cadad weyn. I have been offered anigu waxaa la ii ballan qaaday a large sum of money lacag cadadeedu badan tahay. Large sum of money marka la isku qabto waxa weeye lacag cadadeedu badan tahay ha beese xisaab badan ayaa la ii ballan qaaday to go away ee aan ku tago oo meesha aan joogo kaga tago weeye. But laakiinse I am anigu determined waxaan ku adkaystay to stay inaan joogo here halkan. Determined waxa weeye ku adkaysasho weeye. Shayga markaad ku adkaysato waxaa la yidhahdaa determined. Waxaad leedahay tusaale ahaan markaad Maraykan ka hadlayso waxaad leedahay Rangers ciidamadii Rangerska loo yaqaanay war waxay ahaayeen had ama had waxay siteen Rangers had Rangersku waxay siteen armored vehicles gawaari gaashaaman ayay siteen. Ha waxay siteen heavy guns qoryo culculus bay siteen aan small arms iyo hub fudud intaba waa ay siteen. They had waxay siteen machine guns hubka daran dooriga u dhacay ay siteen. Helicopters helicopter ayay siteen and jets iyo dayuurada miigag ah. They had also hata waxay siteen amphibious troops ciidamo berri biyood aan paratroops iyo ciidamo talaayadka booda oo baarajuudka kasoo daganaya ayay siteen ama ay lahaayeen. Having all what they had wax walbo ay siteen oo dhan waxaas oo dhan they invaded it with waxay waxaas oo dhan ay kula soo duuleen into Somalia Mogadishu Somalia Muqdisho ay kula soo duuleen. But laakiinse Somalis determined troops ciidamo soo majeestayaal Soomaaliyeed ah ayaa determined blabbered dhagaha ku dhuftay and determined waabiyay oo ku determined ayaa goostay ama ku adkaystay salaahan. Waxaan leedahay determined marna waa soo majeestay. Soo majeestay macnihiisu waa maxay? Waa qofka go'aan adag weeye ku adkaysasho weeye qof adkaysta weeye sidiisaba qofka soo majeesta aad aragto. Marka waxaan leedahay Somalis determined troops soo majeestayaal Soomaaliyeed ama go'aan adag soo majeestayaal ah blabbered them ayaa dhagaha ku dhuftay and racked their corpses kuna jiidjiiday maydadkooda on the land dhulka merciless la si naxariis dara leh. Saasaa dhigi kartaa. Marka waxaa leedahay I am anigu determined laakiin anigu waxaan go'aan ku gaaray ama aan ku adkaystay to stay inaan joogo here halkan. Everybody qof walba ayaa says wuxuu yiraahdaa qof walba wuxuu yiraahdaa I must be mad waa inaan waalnaada waa inaan ahay mid waalan waaba waalanahay qof walba saasuu yiraahdaa and they iyagu dadka sidaa dhahaya are probably dhab ahaantii right waa dad saxan way saxan yihiin probably waxa weeye dhab ahaan weeye xaqiiqdii weeye waa ay saxan yihiin dadkaasi maxaa yeelay diyuuradahan isgudgudbaya ee gooshaya dhib bay sababaan weeye. Mad or not waali ama waali aan ahayn. Aeroplanes dayuuraduhu are slowly si tartiib tartiiba ayay driving me mad aniga ii waalayaan. I live anigu waxaan ku noolahay near an airport airport agtiisaan ku noolahay and passing planes isgooshitaanka ama isdhaafdhaafida dayuuradaha ayaana can be heard la maqli karaya night and day habeen iyo maalinba. The airport airportka was built waxaa la dhisay during intii lagu guda jiray the war
dagaalkii inta lagu guda jiray ayaa airport-ka la dhisay but laakiinse for some reason xogoo sabab oo jirta awgeed it could not be used lama isticmaali karin then last year sanadkii la soo dhaafay however si kastaba ha ahaatee it came into use waxa ay timi in la isticmaalo airport-ka over in ka badan 100 people in ka badan 100 dad ayaa must have been driven in ka badan 100 dad gaadhay ayaa waxa ay qasab ku noqotay ama waajib ku noqotay inay ka haajiraan ama ay ka baxaan from their homes guryahooda by the noise macnihi shanqarta awgeed I am anigu one of anigu waxaan ahay mid kamid ah the few people dadka yar ee lefty halka looga tagay ama ku haray sometimes marka qaar I think waxaan u maleeyaa this house in guriga kan will be knocked down in a burburin doonta by a passing plane dayurad gudbaysa in guriga kan ay burburin doontaan marka qaar ku fakara I have been anigu offered waxa la ii ballan qaaday a large sum of money lacag tira badan ama baaxad leh ayaa la ii ballan qaaday to go away ee aan ku baqoolo ama aan ku tago but laakiinse I am anigu determined waxaan ku adkaystay ama go'aan ku gaadhay to stay here inaan halkaa iska joogo everybody qof walba says waxa uu leeyahay I must be mad waa inaan ahay mid waalanba waa inaan waashaa and they are probably right dadka saa dhahayana waa ay saxan yihiin dhab ahaantii aeroplanes diyaaradaha aad slowly si tartiib tartiiba ayay driving me mad aniga ii waalayaan I live waxaan ku noolahay near an airport airport agtiisa and passing planes diyaaradaha is gooshaya ayaa can be heard night and day la maqli karaa habeen iyo maalin the airport airport-ka was built waxaa la dhisay during the war intii lagu guda jiray dagaalka but for some reason laakiin sabab jirta awgood it could not be used then lama isticmaali karin last year sanadkii la soo dhaafay however si kastaba ahaatee it came into use waxa ay timid in la isticmaalo over in ka badan 100 people 100 dad ayaa must have been driven away waxay qasab ku noqotay inay ka haajiraan their homes guryahooda by the noise shanqarta awgeed I am anigu one of waxaan ahay mid kamid ah the few people dadka yar ee left halka lagaga tagay sometimes mararka qaar I think waxaan ku fakaraa this house will be knocked down by a passing plane in guriga kan ay burburin doonto diyaarad gudbaysa I have been offered waxaa la ii ballan qaaday a large sum of money lacag cadad fara badan ama tiro fara badan ayaa la ii ballan qaaday to go away ee aan isaga tago but laakiinse I am determined waxaan go'aan ku gaaray ama aan ku adkaystay to stay here inaan halkan iska joogo everybody qof walba says waxa uu leeyahay I must be mad waa inaan waashaa ayuu qof walba leeyahay ama waaba inaan ahaada mid waalan ayuu qof walba leeyahay and they are dhab ahaantiina probably right waa ay saxan yihiin marka waxaanu fiirinaynaa passive voice-ka jumlad walba meesha ay tahay ayaanu hoosta waxaan isku dayay inaan hoosta ka xariiqanno aeroplanes diyaaradaha aeroplanes are slowly driving me mad markaan leenahay waa active voice I live near an airport and passing planes can be heard night and day waa laba teenis isku qasan jumladaasi I live near an airport waa active voice passing planes can be heard night and day ta waa passive voice oo waliba ah simple present tense the airport was built during the war jumladaasi iyada waa passive voice oo simple past ah but for some reason it could not be used then kana waa simple past oo waliba peculiar ah passive voice way last year however it came into use ta waxa weeye waa simple waa active voice oo simple present ah past ah over 100 people must have been driven away from their homes by the noise kaasna waxa weeye over 100 people must have been kaasi waa perfect passive voice way jumladaasi I am one of the few people left waa passive voice sometimes I think this house will be knocked down by a passing plane waxa weeye passive voice I have been offered a large sum of money to go away passive voice way jumladaas iyaduna but I am determined to stay here kaasi waxa weeye waa passive voice hadii la doonana active waa la dhigi karaa everybody says ayaba ah active voice I must be mad waa passive voice and they are probably right waa active voice ama passive xataa comprehension prices waxa weeye fahan gaaban and composition iyo curis weeye comprehension macnihiisu waxa weeye fahanka ayaa la yiraahdaa prices waxa weeye gaaban
كومبوزيشن معنيسه وعرين واحد أدق عرسيد ويه. سؤال كست لبطه كأيان آخرين أي معنين تهذا؟ جوابت هذا لبطه كان بحينه يساء ولسع. هدي إلهي أود له وصورة قليو. أنسر كجواب ديس كويشن سؤالها إن not more than واحد كبدناين 55 words. كنتن أري واحد كبدناين سؤالها كجواب. مرك كنتن لقولي هي أفرتن إيشان أري وحي كهوسي لما دونيو. لما دونيو أف كنتن واحد كبدنا لما قادكرو. مرك عريس تادقو عتصمي سو قلين كه عتصو قادتو. أو عاد عرين تو قرتو يدو لمبر آن لهين وإن أري يدو تردودو النقدان كنتن أما با لحية أفرتن تدبية أفرتن سديدي أفرتن سقالي أفرتن إلهي كنتن كو is the writer ميون نك قروه slow لسي ترتيب ترتيبه going mad وو عالانيا or not مسا سي ترتيب ترتيبه وما وو عالانيا قروه is the writer ميون نك قروه slow going mad ترتيب ترتيب ميو وو عالانيا or not مسا ميا وحان لأن the writer قروه is going وحا وو عالانيا أما وحان لي كرنا the writer قروه is slowly going mad ترتيب ترتيب ايو اوغو دفانيا ترتيب ترتيب ايو موبايل او قادانيا موبايل او قاتي وليغا ملوغو يري هبل هبل موبايل او قاتي او كدف توا او واشاوي او اسلاحة لا هبل اساقا اسو عادي لغو داكا ور هبل اساقا اياب اسو عبا عدكا لو مبان هبل اساقا اسلاشا كايست بريهان اسكجر هده تانو والي وا اسكم بدو حاصرن واف صومالي وعنو لأن the writer قروه is slowly سترتيب ترتيبا أيو going mad ووالانايا لامبر لابو وير حقية أيا داسي إساقو ليف وكنو لياي إساقا حقيبو وكنو ليا قروه وير حقيبا داسي إساقو ليف وكنو لياي وعنو لأن هاي جوابتا هي إساقو ليف وكنو لياي near an airport airport أما قاقيد أكتادا أيو كنو لياي قاقيد دايوراداد ويي هي إساقو قراغو ليف وكنو لياي near مال ودو an airport airport صدح what can محا be heard لا مقلي كرا night and day هبين يمالين محا لدوغان كرا محا لا مقلي كرا يا هبين يمالين what can be محا يأهان كرتا heard mid لا مقلي night and day محا هبين يمالين لا مقلي كرا يا دوغشا ما هاني دقوغيد وي يانا قلدامين دوغشا وا ايجيد دقوغيد محا لا دقوغي كرا وي وادقو يري اف صوماليك محا لا دقوغي كرا هبين يمالين دقوغيد Soomaaliga markana dhanka iga jidhaabay ayuu yiri abwaankii hadda koor hadba dhuganayaayo wali waxaan dhaguuga bal inay soo dhawaatay adiga dhadhaabtiyo dhirtu ay ku celino dhagaxyada dulmarayo hawl yari ku dhaafe iska jir marka dhaguugid iyo dhugashada laba kaliin dhugasho waa eegid dhaguugidna waa maqlid way dhanka iga jidhaaban hadba dhuganayaayo wali waxaan dhaguuga aan dhagadhageeyaa way marka marka waxaan leenahay what can be heard maxaa la dhaguugi kara ama la maqli kara ama la dhageysan kara night and day habeen iyo maalin maxaa la maqli kara way waxaan dhigi kara passing blindness dayuradaha is gudbaya ama dayurada is gooshaya can be heard ayaa la dhaguugi kara ama la maqli kara ba night and day habeen iyo maalin passing blindness dayurada is gudbaya ayaa can be heard la maqli karaya night and day habeen iyo maalin afar have most of miyay badana badi then his neighbors miyay badi deriskiisu neighbor waxa weeye deriska weeye waa qoraaga deriskiisu miyay lefty ay ka guureen their homes guriyahooda or not mise kama aysan guurin dadna waxa weeye soomaalidu waxay tiraa nina shaatigii ku yaraaday nina shaahu shuban la yah marka qofna waxa weeye xabad ayaa guriyaha ka saarta قفنا ديورد أيابا قريها كساري سبا سلامات من كل آفات How have most of his neighbors مياي بدنا دريس كيسو أما چاد كيسو لفتي أي كقورين their homes قريهودة or not مسامية وعن لان هاي most of his neighbors بدي دريس كيسي أما چاد كيسو لفتي وأي كقورين their homes قريهودة وعن لان هاي most of his neighbors qoraaga badi shaarkiisu ama dariskiisu lefti waa ay ka guureen ama waa ay ka baxeen their homes guriyahooda shan has he been isagu offered miya loo ballan qaaday money lacag miya loo ballan qaaday to leave uu ku guuro or not mise looma ballan qaadin has he isagu been offered miya loo ballan qaaday money lacag miya loo ballan qaaday to leave uu ku guuro or not mise maya waxaan leenahay
he isagu has been offered waxaa loo ballan qaaday large sum of money lacag cadadeedu badan tahay badatay badatay ayaa loo ballan qaaday he has been offered waxaa loo ballan qaaday large sum of money lacag tira badan lix what is he muxuu isagu determined uu go'aansaday to do inuu sameeyo what is he muxuu isagu determined uu go'aan ku gaaray to do inuu sameysto ama uu sameeyo he isagu he is determined isagu wuxuu go'aan ku gaaray to stay inuu iska joogo here halkan he is isagu determined waxa uu go'aan ku gaaray to stay here inuu halkan iska joogo ayuu go'aan ku gaaray weeye lambar 7 what does muxuu everyone muxuu qof walba say uu yiraahdaa qof walba muxuu dhahaa what does everyone say qof walba muxuu leeyahay everyone says qof walba muxuu leeyahay I must be mad wa inaan waashaa iyo qof walba leeyahay haddaad doontana dhammaystir and they are probably right ku dar dhab ahaantiina ama xaqiiqdiina waaba kuwa macnii waa saxan yihiin ereygaas inay yidhaahdaan what does everyone muxuu qof walba say uu isagu leeyahay jawaabtu waxa weeye everyone qof walba says wuxuu leeyahay I must be mad sideed aaday iyagu probably dhab ahaantii right ma saxan yihiin or wrong mise way khaldan yihiin right waxa weeye qalad ee sax weeye wrongna waxa weeye qalad weeye right mar waxa ay noqonaysaa xuquuqda ayay noqonaysaa mar sax oo amray noqonaysaa marna waxa weeye saxan ayay noqonaysaa sidaasi u kala garo arday iyagu probably righteous ayaa jirta adjectiva ugu xuquuqda badan bay noqonaysaa marka hooyo laga hadlayo kale mother hooyadu is the most righteous waa midda ugu xaqqa badan of the parent waalidka waa midda ugu xaqqa badan mother hooyo dandelis waa ay boodbootisaa the kid canuga waa ay boodbootisaa mother hooyo u fiirsayaa washes waa ay dhaqdaa the kid's stool saxarada macnihi canugay dhaqdaa the urine kaadida ayay ka dhaqdaa so there is nothing like there is no one ma jiro qofna laayg lamida mother hooyo mother hooyadu is the righteous parent waa hooyadu waa waalidka ugu xaqnimada badan in this world adduunka kan markaa leeda oo kale aadey iyagu probably iyagu dhab ahaanti right ma saxan yihiin or wrong mise way khaldan yihiin waxaan leenaa they are iyagu probably dhab ahaanti right waa ay saxan yihiin key structures furayaasha dhismooyinka passing blaneys dayaaradaha isgooshaya ayaa can be heard la maqli karayaa night and day habeen iyo maalin si ka eg baa lagu yiri ki structure 31 ee furadhismaha 31 ama 30-aad ka eg passing blaneys dayaaradaha isgooshaya ayaa can be heard waxaa la maqli karaa night and day habeen iyo maalin si ka fiiri baa lagu yiri ki structure 31 ki structureka 30-aad ee read akhri baa lagu yiri this pairs of sentences jumladahan labada u dhacaaya pairs waxa weeye joog joog waa joog macnihiisu waa maxay adigu meeqa lugood baa leedahay laba lugood soomaan labadaada lugood ama labadaada cagood waxaa la geliya laba kabo sidaasi darteed joog kaba ah sidaasi wey waxay labalaba u socda ayaa la yidhaha joog pair ingiriisiga marka waxaa lagu leeyahay read akhri baa lagu yiri this pairs of sentences jumladahan labalabada u dhacaaya carefully si taxadar la u eeg the first sentence jumladda ugu horeysa in each pair ee nuqdad walba he tells us waxay inoo sheegtaa annaga about waxay inoo sheegtaa a person qofka ayay waxay inooga sheegtaa waxaa lagu yiri the first sentence jumladda ugu horeysa in each pair ee qayb kasta tells us about waxay waxay inooga sheegtaa a person qofka oo u taagan who the second midda labaadna tells us annaga waxay noo sheegtaa about a thing shayga ay inoo sheegtaa taasoo u taagan what or which waxaa lagu yiri the second midda labaad jumladda labaad tells us about waxay waxay inooga sheegtaa a thing shay bay waxay inooga sheegtaa shaygaasoo u taagan what or which he isagu will repair waxa uu dib u dayactiri doonaa your watch saacaddaadu ayuu dib u dayactiri doonaa ogsoonow jumladda tan waxa weeye who weeye ayay macnihi wax ka sheegaysaa su'aal marka laga dhigaayo hu baad u soo qaadan doontaa he isagu will repair waxa uu dib u dayactiri doonaa your watch saacaddaada
your watch saacadaadu will be repaired, dib ayaa loo dayactiri doonaa. Sidoo kalena waxaa halkan aan kaga faa'iidaysan karnaa jumladda who wadata haatan ee hore waa active voice, tan labaadna waa passive voice. Allore, passive voice-ku wuxuu awood u yeelan karaa in macnihii ficilka qofka samaynaya lagu qariyo hadalka. Fiiri, your watch saacadaada will be repaired, waa la dayactiri doonaa. Yaa dayactiraaya? Majini baa dayactiraaya? Yaa, majin baa dayactiraaya? Haddaad doontidna waa sheegi kartaa, waxaad dhihi kartaa your watch saacadaada will be repaired by, waxaa dayactiri doona him isaga. Saasaad oran kartaa he can isagu repair, waa uu dayactiri karaa your watch saacadaadu waa uu dayactiri karayaa. He isagu can repair, awood buu u leeyahay inuu dib u habeeyo your watch saacadaada. Your watch saacadaadu can be repaired, waa la dayactiri karaa. Waa ficilkan marka loo isticmaalayo active voice iyo passive voice-ka lagugu tusayo halkaas. Your watch saacadaadu can be repaired, waa la dayactiri karaya. They iyagu must test, waa in ay tijaabshaan. This new car, gaariga kan ee cusub, waa in ay tijaabo ku sameeyaan ama baroobo ku sameeyaan. This new car, gaariga kan ee cusub, must be tested, waa in la tijaabshaa. Fiiri, gaarigan waa in la tijaabshaa marka leeda. This new car, gaariga kan ee cusub, must be tested, waa in la tijaabshaa. You adigu have to write, waa in aad qodhaa weeye. This letter, warqadatan, waa inaad qortaa. Again, markala waa inaad qortaa. You adigu have to write, waa inaad qortaa. This letter, warqadatan, again, markale. This letter, warqadatan, has to, waa in ay ahaataa, be written, mid la qoro, again, markale. Warqadatan, waa in la qoraa. This letter, warqadatan, must, waa dhihi kartaa. Lakin has to ayaa loo isticmaalaya. This letter warqadatan has to be written, waa in la qoraa, again markale. I told you, adiga waan kuu sheegay, he could do it, in uu isagu samayn karo ama uu samayn kareeyay. I told you, waanba kuu sheegay, he could do it, inuu samayn karo. I told you, waan kuu sheegay, it could be done, in la samayn karay. See? I told you, waan kuu sheegay, it could be done, in la samayn karay. Waxaan leenahay I told you waan kuu sheegay, maxaan kuu sheegay, he would do it, inuu isagu samayn doono. I told you, adigaan kuu sheegay, he would do it, inuu samayn doono. I told you, waxaan kuu sheegay, it would be done, in la samayn doono. Fiiri, hadal kala baro farqiga u dhexeeya. I told you, waan kuu sheegay, it would be done, in la samayn doono. I can't find, anigu ma heli karayo, my bag, qamdigaygi ama boorsadaydi ma heli karo. Someone, qof ayaa has stolen it, qof baa xaday. I can't find, anigu ma heli karayo, my bag, boorsadayda. Someone, qof ayaa has stolen it, xaday. I can't find, anigu ma heli karayo, my bag, boorsadaydi. It has been stolen, waa la xaday. Ah, waa lagu tagay. I can't find, anigu maba heli karayo, my bag, shandadayda ama qamdigaygu ma heli karo. It has been stolen, waa la xaday. I can't find, anigu ma heli karayo, my bag, boorsadaydi. Someone, qof ayaa must have stolen it, ayba tahay inuu xaday. Ah, qof ayaaba ay tahay inuu xaday. I can't find, anigu ma heli karayo, my bag, shandadayda. Someone, qof ayaa must have stolen it, xadayba. I can't find, anigu ma heli karayo, my bag, boorsadaydi. It must have been stolen, waaba mid la xaday. Waaba mid la xaday sida ay tahay. I can't find, anigu ma heli karayo, my bag, boorsadaydi. Hey, it must have been stolen, waaba mid la xaday. Soo rog marka warqadda, baga soo rog. B, instead of saying, intaanu dhihi lahayn, the police, police will arrest, waxa uu xiri doonaa the thief is tuugada. Intaanu dhihi lahayn, the police, police will arrest, waxa uu xiri doonaa the thief is tuugada. We can say, waxaanu dhihi karnaa, intaanu sidaasi dhihi lahayn, the thief is together will be arrested, waa la xiri doonaa by, ku dar afwan, hadaad doontana ka daa, aday ku taala. Waa sheegi kartaa qofka ficilka sameynaya passive voice, waana daysa kartaa ogsoonow, laakin active voice sinaba ma dhici karayso qofka ficilka sameynayo in la qariyo. Maxaa yeelay active voice ka ficil sameeyaha ayaa jumladiisu ay ka bilaabanaysa. The thief is together will be arrested, waa la xiri doonaa, waa dhihi kartaa. Haddaad doontidna
waxaad dhihi kartaa bider bolis booliiska ayaa xiri doona yuu adigu mast bay waa inaad mi aniga iga dhiibtaa for this tani waa inaad iga bixisaa yuu mast adigu waxaa waajib kugu ah bay inaad bixiso mi aniga for inaad ka bixiso this tani I must be paid for this tani waa inaan u baxshaa I must be anigu waxaa igu waajib ah paid for inaan u baxsho this tani they iyagu cannot find ma ay heli karayaan him isaga they iyagu cannot find soo ma qaban karaan ama ma heli karaan him isaga he cannot be found lama heli karo lama soo qaban karo he isagu cannot be found ma la heli karo exercise slightly there are waxaa jira some verbs xoogaa ficilaha ayaa ka jira in the passage qormada which ficiladaasoo are like lamid ah the example is tusaalayaashii ama tusaalayaasha given above ee kor lagugu siiyey waxaan leenahay can you adigu find them ma soo qaban kartaa ficiladaas there are waxaa jira some verbs xoogaa ficilaha ayaa jira lagu yiri in the passage ficiladaasoo qormada ku jira which kuwaasoo are like kuwaasoo lamidka ah the example is given above tusaalayaashii kor lagugu siiyey waxaa loo birtumanayaa faham waxaa la doonayaa in passive voice aan u ragno jumladaha soo socda ee farta jiifjiifta ku jira haddaanan khaldanayn can you adigu find them ma soo heli kartaa change beddel baa lagu yiri the form qaabka beddel of the phrases phrasiyada beddel in italics ee farta jiifjiifta ku jira do not refer dib ha ugu laaban baa lagu yiri ha ugu noqon to the passage qormada until you finish ilaa adigu aa ka dhamayso the exercise layliga change beddel baa lagu yiri the form qaabka beddel of the phrases ee haynta erayada in italics ee farta jiifjiifta ku jira do not refer to dib ha ugu laaban into the passage qormada until you finish ilaa adigu aa ka dhamayso the exercise layliga dib ha u eegin I have anigu I live anigu waxaan ku noolahay near an airport airport agtiisaan ku noolahay and I anigu can hear waxaan maqli karaa passing planes dayuurada ismaqla ee isgudbaya night and day habeen iyo maalin ayaa lagaa doonayaa inaad beddesho haynta erayada ee farta jiifjiifta ah waxaana lagaa rabaa inaad ka dhigto passive voice hadalka loo yaqaano ingiriisiga sharcigiisi I live anigu war dadka luuqadda iskala way tashadeen walaah subjectiga marka waa la qari karaa waa la iska day karaa waa dad luuqadoodu ka taxadaray annagana luuqadeenna waa inaan ilaalinaa luuqadda soomaaliga waa inaan ilaalinaa I live anigu waxaan ku noolahay near an airport airport baan ku noolahay and I can hear waxaan maqli karaa passing planes dayaaradaha isdhaafaya night and day habeen iyo maalin jumladaasi haddaan doonno passive voice intaan ka dhigno qofka wax maqlaya waanu qarin karnaa haddaan doonnona qofka wax maqlaya waanu sheegi karnaa oo bannaankan soo dhigi karnaa sidee loo beddelaa marka waxaanu leenahay I live anigu waxaan ku noolahay near an airport airport agtiisa ayaan ku noolahay and passing planes dayuuradaha isgooshaya ayaana can be heard la maqli karayaa night and day habeen iyo maalin waa la dhihi karaa fiiri qofkii waa la qari karaa haddii la doonana waxaan dhihi karnaa I live near an airport anigu waxaan ku noolahay airport agtiisii and passing planes dayaaradaha isgooshgooshaya can be heard ayaa la maqli karaa haye by me anigaa maqli kara wey night and day habeen iyo maalin saas weeye they iyagu bilti waxay dhiseen the airport airborka waxay dhiseen during intii lagu guda jiray the war dagaalka waan qari karnaa iyaga haddaan doonana waa sheegi karnaa labas laakiin inaan qarina ayaa muhiimsan hadda marka la tix raacaya casharka waxaanu leenahay the airport airborka was built waxaa la dhisay during intii lagu guda jiray the war dagaalka eregaasi during waa dhihi kartaa duringna waa dhihi kartaa dooqaadaha iskale marka waxaan leenahay the airport airborka was built waxaa la dhisay during intii lagu guda jiray the war dagaalka but likeise for some reason xoogaa sababaa jirta awgeed they iyaga could not ma aysan awoodi karin use inay isticmaalaan it then airborka kadib waxaanu leenahay jumladaasi markaan passive voice u bedelayno but likeise for some reason xoogaa sabab ah oo jirta awgeed it could not be used lama isticmaali karin ama the airport could not be used airborka maba la isticmaali karinba waxaan leenahay
But like for some reason sabab yaro jirta awgeed it could not be used lama isticmaali karin ama the airport could not be used then last year sanadkii la soo dhaafay however si kastaba ahaatee sanadkii la soo dhaafay maxaa dhacay marka sanadkii la soo dhaafay however si kastaba ahaatee last year sanadkii la soo dhaafay however it airport came into use waxay noqotay in la isticmaalo the noise shanqarta ama sanqada oo ama guuxa dayuuradaha weeyaane the noise sanqada ayaa must have driven wa in a kacdoon ku sameeyaan ama ay ku sameeyaan over in ka badan 100 people dad fara badan away from their homes guryahooda taasi fooysa la rabaa alcamuum waxaanu leenahay over 100 people in ka badan 100 dad ayaa must have been driven away from their homes by the noise in ka badan 100 dad ayaa guryahooda ka tagay qasab ay ku noqotay aan ku celiyo marka meesha aan jilciyo ma jilicsana ayaa la leeyahay waxaanu leenahay over in ka badan 100 people 100 dad in ka badan ayaa must a waajib noqotay have been in ay ahaadaan driven kuwa ka baxa their homes guryahooda by the noise shanqarta ama sanqada darteed okay I am anigu waxaan ahay one of mid kamid ah the new a few people dadka yar ee left halka lagaga tagay I am anigu waxaan ahay a few people dadka yar baan ahay left ee halka lagaga tagay anigu dadka yar ee halka lagaga tagay baan ahay weeye waxaanu leenahay waa sii wadayna taasi halkaasaan ku daynaynaa sometimes mararka qaar I think waxaan u maleeyaa a passing plane in diyaarad gudbaysa will knock down ay burburin doonto this house guriga kan taasi foysa loo bedelaya I think sometimes mararka qaar I think waxaan ku fikiraa ama aan u maleeyaa ama aan daniyaa this house in guriga kan will be knocked down ay burburin doonto ama ay dudumin doonto by a passing plane dayuurad gudbaysa taas leda I think alleda waxaan u maleeyaa mararka qaar this house in guriga kan will be knocked down by ay burburin doonto a passing plane dayuurad gudbaysa they iyagu have offered me waxay ii ballan qaadeen a large sum of money lacag cadad fara badan to go away ee aan ku baxo waxaan leenahay I have been anigu offered waxaa la ii ballan qaaday I anigu have been offered waxaa la ii ballan qaaday a large sum of money lacag tira badan to go away aan ku baxo but lakiisa I am determined waxaan go'aan ku gaadhay to stay here in halka iska joogo change badal baa lagu yiri the form qaabka badal of the verb of these sentences ee jumladahan change waxaad bedeshaa the form qaabka of these sentences ee jumladahan your sentences jumladahaagu oo aad bedelaysid must begin with waa inay ka bilowdaan the words ereyada in italics ee farta jiifjiifta ku jira waa in laga bilaabaa kow I will anigu sendi waxaan diri doonaa a message fariin ayaan diri doonaa immediately sida ugu dhaqsiyaha badan ama durba fariin ayaan diri doonaa I anigu will sendi waxaan diri doonaa a message fariin ayaan diri doonaa immediately sida ugu dhaqsiyaha badan taasi foosha laga rabaa in laga dhigo saa u fahan macnihii waxaa lagu yiriba awal ka bilow jumladaadu waa inay ka bilaabataa ama jumladaagu waa inay ka bilowdaan ereyada farta jiifjiifta farta jiifjiiftaan aragna waa a message fariin ayaa will be sent la diri doonaa immediately sida ugu dhaqsiyaha badan by me haddaa rabta dheh ama iska daa a message fariin ayaa will be sent la diri doonaa immediately degdeg loo diri doonaa ama si dhaqsi leh labo we anagu must sell waa inaan anagu iibinaa iska iibin weeye soo iibsashada iyo iska iibinta laba eray baa loo kala isticmaalaa ingiriiska buy waa marka shayga aad soo iibsanaysid fiiri sellna waxaa weeye iska iibin ee buy ma ahan gobolka buy ee baydhabo maahan saa u garo hadda waxaanu leenahay ama aanu basifois kaga dhigaynaa aan leenahay all these goodies alaabtan oo dhan must be sold waa in la iibshaa all these goodies alaabtan oo dhan
must be soul marka good is iyo good aan kala qaadno good waxa weeye wanaagsan good is wanaagsan aan jamac maba laga dhigi karo laakiin waa alaab saa u garo saddex I told you waxaan ku sheegay he would receive inu hanan doono the parcel borsada ama shandada in time waqtiga gudihiisi waxaanu leenahay the parcel borsadu would be received while hanan doona saas way ahmiyadeeda in time afar he isagu has to deliver waa inuu gaarsiiya the letter warqadda by hand gacan waa inuu warqadda ku gaarsiiya isagu gacan ku geeyaa oo uu lugeeya haduu doono ama baabuur u raaca uusan boosta dhigin waxaan leenahay the letter warqadda has to be delivered by hand waa in gacan lagu gaarsiiya shan they iyagu must have lost waxaaba ay tahay in ay lumiyeen your letter warqaddaad in the post waxaan leenahay your letter warqaddaadu hey must waxaan leenahay your letter warqaddaada must have been lost waxayba ahaatay mid lunsan in the post boostada ku lunsan special difficult waxyaabaha qaaska adag weedhis ereyada oven badanaa ama aalaaba confused lagu wareero or aan misused qaladkana loo isticmaalo drive ayaanu baranaynaa kaxaynta gaariga weeye this verb ficilka kan can be wuxuu yeelan karaa can be used waxaa loo isticmaali karaa weeye in many ways wadooyin fara badan ama habab fara badan ayaa loo isticmaali karaa study baro this example is tusaalayaashaan baro ama tusaalooyinkan baro this verb ficilka kan can be used waxaa loo isticmaali karayaa in many ways wadooyin fara badan ama jidad fara badan study baro this example is tusaalayaashaan baro aeroplane is dayaaraduhu are slowly si tartiib tartiiba ayay driving me mad aniga waali iigu wadaan ay ii waalayaan markaasi waxaa loo isticmaalayaa waali ku kaxayn driving aeroplane is dayaaraduhu are slowly driving me mad tartiib tartiib bay ii waalayaan ama qunyar qunyar bay ii waalayaan he isagu drives waxa uu kaxeeyaa this car gaariga kan ayuu kaxeeyaa very badly si xun ayuu u kaxeeyaa he isagu drives waxa uu kaxeeyaa this car gaariga kan very badly si xun buu u kaxeeyaa the farmer beeralaygu qofka beeralayga ah drove waxa uu kaxeeyey the cattle lo'da intuu wuxuu u kaxeeyey the field xerada ama xerada macnihi ama moorada xataa waa la dhihi karaa meesha lagu xanaaneeyo oo la geeyo oo macnihi loo lagu soo hoyaadiyo marka sidaas darteed cattle waa lo'dii drof waxay ka timaadee drive the farmer qofka beeralayga ah drof wuxuu kaxeeyey the cattle lo'dii into the field beerta ama xerada ayuu geeyey okay our army cadowgeennu drof waa uu kaxeeyey the enemy cadow ciidankeennu weeye our army ciidankeennu drof waxa uu kaxeeyey the enemy cadowga back gadaal ayuu u kaxeeyey macnihi cadowgiiyuu riixay weeye markaas drive back waxa weeye dib u riixid weeye caabin oo weliba kasii fiican oo la riixay waa during intii lagu guda jiray the war dagaalkii intii lagu guda jiray many people dad fara badan ayaa were driven out waxa ay dagaalkii intii lagu guda jiray many people dad fara badan ayaa were driven out waxay ka baxeen of their homes guryahooda guryahooday ka baxeen during intii lagu guda jiray the war dagaalka many people dad fara badan ayaa were driven out waxa ay ka haajireen of their homes guryahooda b home and house baro study baro ayaa lagu yiri this example is tusaalayaashan hadda ka horna waxaan u malaynayaa house iyo home anigu nafsadaydii inaan xoogaho aan sharaxaad ka dhiibay after work shaqada kadib I anigu always had iyo goor go home guriga ayaan aadaa gurigaygii baan aadaa weeye ah I stay anigu waxaan joogaa at home guriga during gurigaygii waxaan joogaa inta lagu guda jiro the weekend toddobaadka dhammaadkiisii there is no place maba jidaba maba jirtaba meel like lamida home gurigaagi they are iyagu building waxay dhisayaan many new houses guryo fara badan ayay ka dhisayaan in our district degmadeenna district waxa weeye degmo weeye they are building waxay dhisayaan many new houses guryo fara badan ayay ka dhisayaan in our district degmadeenna houses guryuhu
are very expensive aad bay qaali u yihiin. I paid, waxaan bixiyay a lot of money, lacag fara badan ayaan bixiyay for a new house, guri cusub aan ku dhiibay. Marka waxaan meeshaan ka baranaynaa house iyo home wax isku shaqo maaha. Guri magacaasay ka yihiin, laakiin house waa guryaha magaaladaasi ka dhisan weeye. Madaa iskale wax walba magaalada ka dhisan waa maya. Homena waxa weeye guriga adigu aad leedahay weeye. Homeland, dhulkii hooyo iyo wixii la mid ah, sidaasi aan u garanno. Bal aan ku celiyo, study bara ayaa lagu yidhi, this example is, tusaalayaashan baro. After home, after work, shaqada kadib, I always, anigu had iyo gorgo, waxaan aadaa home guriga. Maxaa loo dhihi waayey shaqada kadib mar walba anigu waxaan aadaa house? Waa garan kartaa sababta iyo macnaha ku jira meesha. Waxay tahay house guri aynan anagu lahayn weeye. After work, shaqada kadib, I always, anigu had iyo gorgo, home guriga ayaan aadaa. I stay, anigu at home guriga waan joogaa during, inta lagu guda jiro the weekend, toddobaadka dhammaadkiisa ama isbuuca dhammaadkii ama sitimaanka dhammaadkii. There is no, maba jirtaba place, meel like home ee lamida gurigii hooyo. They iyagu are building, waxay dhisayaan many new houses, guriyo fara badan oo cusub ayay ka dhisayaan in our district, degmadeena. Maxaa loo dhihi waayey they are building many new homes, maxaa loo dhihi waayey? Xikmadda ku jirta waa inaad barataa adigu. They are building, waxay dhisayaan many new houses, guriyo fara badan ayay ka dhisayaan in our district, degmadeena. Houses, guriyo are very expensive, aad bay qaali u yihiin. I paid, waxaan bixiyay. Paid, pay bay ka timaaday. Waa P-A-Y. Past way hadda. Waa irregular verb. I paid, waxaan bixiyay a lot of money, lacag fara badan ayaan ku bixiyay for a new house, guri cusub. Exercises, waxa weeye layliyo weeye. A. Write, qor baal guri. Sentences, jumlada qor using adoo isticmaalaya. Drive out, drive back, and drive into adoo isticmaalaya. Adiga jumlada qor. Macnihii jumladaha iskaaga aad u qorqoraysaa. Oo macnihii kuwa hoose maahan, yah shaqo kuma lihid. Qalinkaaga qaadanaysaa, buuggaaga qaadanaysaa, jumladaha iskaaga u qoraysaa. Waxaad keenaysaa tusaale ahaan laba jumladood oo ay ku jiraan drive out. Drive off, out of. Waxaad keenaysaa laba jumladood oo ay ku jiraan drive back. Waxaad keenaysaa laba jumladood oo ku jiraan drive into. Adiga ayaa laylgaasi lagu diray isuna diray. B. Sablay gelgeli baa lagu yiri. House ama houses gelgeli, or mise home guri. Macnihii houses ama house ama home geli baa lagu yiri in the following, kuwa soo socda. Macnihii kuwa soo socdaahu meelo bannaan baa jiri doonta ama goobo ah meel bannaan. Marka sidaas darteed, meesha bannaan house geli ama houses geli ama home geli. Macnihii si saxna u geli, iska geli kaliya maahan, iska geli waa la diiday. Sablay gelgeli baa lagu yiri house, house ereyga house ah geli, ama houses ama ereyga houses ah geli, ama ereyada house ah geli, or home ama home ereyga ah geli in the following, kuwa soo socda. Kow, it was raining, roob ayaa da'ayay. Heavily, si culus ayuu roobka u da'ayay. Mahigaan. And I was, anigu galaad waan ku faraxsanaa to get, inaan helo. Ma waxaanu gelinaynaa house, houses ama home? Waan ku faraxsanaa, maxaan ku faraxsanaa to get, inaan helo. Home, gurigaygi miyaa, mise house guri? Maxaad ku faraxsanayd? Roob baa si adag u da'ayay. Waan ku faraxsanaa inaan guri helo. Ma house aan gelinaa, mise home, mise houses guriyo? Marka waxaan leenahay roobka markuu da'ay meel gurigaaga aan u dhoweyn aad joogtay. Gurigaaga haddii meel uu u dhow yahay aad joogtid, maba loo baahdeen. Su'aashaana ma imaan lahayn, gurigaaga geli lahay. Sa awgeed house aan gelinayna. It was raining, roob baa da'ayay. Heavily, si adag u da'ayay. And I was, anigu galaad waan ku faraxsanaa to get, inaan helo house, guri un inaan iska helo. Labo. The government dawladdu
هدان كنا قلنا جملة كوبات it was raining raw bad day heavily si adag I was glad وان كفر حسنا to get home inaan gurigeygi galo ama aan helo taasan u daynina home aan ku daynina gurigeygi inaan galo way the government dawladdu balanis waxay qorsheynaysa to build inay dhisto thousands of homes man land houses and land jumladda koobaad house way ku fiican tahay ayaan leeyahay anigu mar walba jumladda koobaad house aan u daynaya mudane adoo raali ah sababtu waxay tahay aqliga ayaa diidaya gurigaaga hadaad ag joogtid maba u baahnid ba inaad dalbatid ama ataa aad keentid oo aad tiraa guri inaan helo waa ku faraxsanaan laakiin house way waa guri aadan shaqo ku lahayn sida saxda it was raining roob ayaa da'ayay heavily si adag and I was anigu glad waa aan ku faraxsanaa to get house inaan guri helo way the government dawladdu balanis waxay qorsheynaysaa to build inay dhisto thousands kumanaan of houses way ee guriye ah next year sanadka la soo dhaafay he is isagu very rich aad buu khaali u yahay he owns wuxuu leeyahay muxuu leeyahay isagu a home guri buu ku leeyahay kiisa in the country dalka most people dadka badana like waxay jecel yihiin spend inay galiyaan their christmas ciidooda christmaska ah waa dadka gaalada ah waa dadka muslimka ma jecela sida most of people dadka inta badan like waxay jecel yihiin spend inay ku kharash gareeyaan ama ay galiyaan their christmas holidays fasaxyadooda christmaska waxay jecel yihiin at house miyam si at home guriyahooda ama gurigooda ama at houses hata wadi karta guriya wax macnaha u buuran ma laakin ahmiyadu waxay tahay inaan ogaano house inuu yahay guriga adigu aad ma arkisay le aadan lahayn oo macnaheedu guriyaha meelaha ku yaala homena waxa weeye guriga aadan adigu shaqada iyo shaqul guriga adigu aad leedahay weey ah home iyo house sidaas aan u kala barano ah marka home waa guriga adigu aad leedahay house-na waa guriga adigu aadan ma arkaysay lahayn oo dalkaasi uu isaga dhisan yahay sidaasi weey marka ereyadii macnihii gabaygii hore ereyadaba socdaan macnihii jeclaan lahaa inaan laba erey aan sheego waxaan leeyahay dhabaadoo u seexdaan dhibkan ahay korkaagu dhunfigaa jiraan ahay dhaxanta iyo dhugaaddu anoo beer anoo macnihii geel arooriyaad erantiisu igu taal dhibta markaan ka tooso dheeraad igu fashaa dhaxalkayga uma helo sidaan ugu dhiibto hadba dhimashadayduna dhagartaada weeyaan dhabaadoo u seexdaan dhibkan ahay korkaagu dhunfigaa jiraan ahay dhaxanta iyo dhugaaddu anoo geel arooriyaad dharantiisu igu taal dhibta markaan ka tooso dheeraad igu fashaa dhaxalkayga uma helo sidaan kugu dhiibto hadba dhimashadayda dhagartaada weeyaane marka taana waxa weye suugaanteeni xusuusteeda haddaan wax qaldan ha la yacfiyo casharkeenni halkaas ayuu ku eg yahay ee casharkeenni 20-aad ciwaankiisu ahaa mad or not waalo ama iska deh sidaasi darteed waxaanu ma arkayse inoo bilaaban doona casharkii 20-aad ee buugga New Conceptic Practice and Progress u diyaar garooba haddii ilaahayga awoodda leh uu ka raalli noqdo waxaana ma arkayse haatan idinkaga tegayaa dardaaran ah cabsida ilaahay maxaa yeelay miskax ku haynta cabsida alle waa tallaabada koowaad ee ilbaxnimada camalkana ilaahay dartii u qabo ileen kana aad u camal falaysaa daraaddii wuu ku arkayaa kuuna jeeda adigu yahay sahaydana badso safarka waa uu dheer yahay xamuulkana iska yaree kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaane mudanayaal iyo marwooyin meel walba ood adduunyada ka joogtaan isku daya qof walba oo soomaali ah ama muslima inaad u kaalmaysaan isla markaana aad u faa'iidaysaan
waxaanan inoo ballanaa casharkan casharkiisa xiga ka hor haddii nala kala qaato ilaan adduunka safar baa lagu yahay jannatul firdawsa.